golaha wakiilada Soomaaliland ayaa fadhiga ay u balansay in maalinta sabtida inay isugu yimaadaan ayaa wax la sheegay in la wada mooshin la doonayo in lagu horkeeno baananka u shaqeeya qaabka ribada kaasi oo hore uga biyadideen culimada Soomaaliland mooshin karo hore loo horkeeno golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa ay culimada Soomaaliland ugu baaqeen golaha inay iska ilaaliyaan isla markaasina aan saxinayn mooshin kale ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ba dhaqdhaqaaqiisa laga waday Soomaaliland sidii maalinta sabtida loo horkeeni lahaa golaha waxaana jira dad badan oo walaac ka qaba baananka qaabka ribada u shaqeeya saxiyaan baarlamaanka Soomaaliland Sultan Saleeman Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa uga digay golaha wakiilada Soomaaliland inay saxiyaan baananka qaabka ribada u shaqeeya oo mooshinkooda loo horkeenayo golaha wakiilada maalinta sabtida ay soo socota Sultan Saleeman oo arintaas ka hadlaya isla markaasina fariin u diray golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu yiri laakiin in loo sheego oo la dareensiiyo ay tahay arintaas waxa weeye waxa inagu soo fool leh ribo baan ribo uu yahay oo la doonayo dalkana in laga hirgeliyo miisaanka ay leedahay ribadu iyo halka ilaahay iska taagay iyo ummadaha waxa mushaakilaadka iyo balaayooyinka u horseeda waxa ka mid ah arrimaha baananka ribowga waddanka soo gala dadkeenu ma dareensana laakiin ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay sheegeen meesha ay gasho iyo dadka xalaashada ee ay soo gasho ay dagaal la galayaan innagu dad jilicsan baynu nahay ka cabanaya dhibaatooyin iyo abaaro iyo jilicsanaan dadkeena iyo mushkilad haysato oo dhinaca dhaqaalaha ah laakiin maanta hadday ribadu ina soo gasho dhibaatada ina haysataa inay ilaahay inaga dabciyo iska daayay halkii lainooga laban laabayay imtixaanku uu inooga siyaadayo baynu gorada la gelino dagaal ilaahay rasuulkiisu inagu qaadaan ayaanu iclaaminayna in ilaahay rasuulkiisa dagaal iskaga difaaci karaana ma jiro saaka hadalkaygu wuxuu yahay oon ugu horreysanaya runaha golaha baarlamaanka ah ee mooshinkaas uu imanayo ee mas-uuliyiintii qarankan u doortay ah hadday arrintaa fudaydsadaan oo xalaaleeyaan waxa ilaahay xaraanta nibeeyey waxa ogaataan ilaa ilaahay rasuulkiisa dagaal kula jirta kow baarlamaan haddaa tihiin innaguna haddaynu ummaddii shicibka soo dooratay aynu nahay waxaynu xaq u leenahay inaynu uga digno xubnaheena baarlamaanka mashaakilaadka ay noo soo jiidayaan واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا إلهي باي وارفضنا كبقى أن هدي دعوة إذن عام يريس برلمانك هدي دقال إلهي رسول كيسا نوع إعلاميا حاقوا قاتل إن الفتنة دا كود قبنين إيجي إيجي إنقوا إلهي إنقوا يالي هو قاية إلهي حرم هاد كيسا إنو ربو حلالا إيو رقو وضو وإلهي كبقى Sultan Saleeman Boqor Cismaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo digniin u diray golaha wakiilada isla markaasina ugu baaqaya in aanay ansixinin baanankaasi walaac laga muujiyay waxa uu yiri aybada ummadan leedahay waa in xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay ka hawlgalaan inaanay arrintaas u hirgelin waa iyo maslaxadeena dadka dalka iyo dadka ku jirta marka arrintaasan aad iyo aad u saaka doonaya inaan halkan uga خلاص معلش يا سمارينيوز هرجيسا